dadka ku sugan gudaha magaalada kismaayo ee gobolka jubbada hoose ayaa soo warinaya in habeennimadii xalay dagaal xoogan uu ka dhacay duleedka magaalada kismaayo ee gobolka jubbada hoose kaasi oo khasaaro kala duwan dhaliyay dagaalka ayaa la sheegay in uu yimid ka gadaal markii dagaalamayaasha al-shabaab ay weerar ku qaadeen xere ciidanka dowladda iyo kuwa jubbaland ay ku leeyihiin duuleedka magaalada kismaayo gaar ahaan deegaanka cabdala biroole wararka ayaa intaa ku daraya in khasaare xoogan uu ka dhashay dagaalka kaasi oo aan la ogeyn inta uu gaarsiisan yahay maadaama xili habeena uu dhacay dagaalka ma jiro wax wara oo ka soo baxay maamulka jubbaland iyo laamaha ammaanka ee ku aadan dagaalka xalay dhacay in deegaanka cabdila biroole aydhceenay ka dhaceen dagaalo iyo duqeymo hayeeshee ay markaasi waxyeelo kala duwan kasoo gaartay dadka degaankaisbitaalkatakasusiga ahe somaali sudanes sida uu hore ugu guulaystay sadexda sane isku xigta abaalmarinta isbitaalka ugu fiican soomaaliya ayuu u hantay quluubta bukaanada soomaaliyeed waxay heleen baaris qalin daweyn iyo talooyinkii ay u baahnaayeen